hogamiyaha xisbiga wadajir musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa u sheegay barnaamijka awoodda shanaad ee ka baxa telefishinka dalsan in madaxweyne farmaajo markii la doortay isagoo aan ra-iisul wasaare magacaabin ay kulan 30 ilaa 40 daqiiqadood ay qaateen sida cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu sheegay. Hogaamiyaha ayaa carabka ku dhejiyey inuusan isaga madaxweynaha ka dalban kulankaas in uu arko, laakiin dadka madaxweyne farmaajo ka agdhowaa ayaa ku talamayey oo u arkayba iskuna dayay in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qaadi karo una qalmo ra-iisul wasaaraha islamarkaana xilkaas u qalmo. Madaxweyne farmaajo ayaa hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame u sheegay in dadkii horey uu ula shaqaynayay ee uu ula jeedo dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud aysan siin maqaamkii u mudnaa, balse farmaajo dowladdiisa ay u baahan tahay sida cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu sheegay, balse ay maalintaas ugu dambeysay kadibna aysan mar kale dib usoo arkin. Siyaasiga oo sii hadlay ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku xisaabtamayay wax la mid a 30 cod uu ka heli karay doorashadii 2017-kii, balse uu nasiibka soo xambaaray waxayna la noqotay, buu yidhi, riyamaalmeed ha yeeshee uu wax kasta ku saleeyey calaf. Dad kuleytu dad asaga ka agdhowaa oo islahaa inaan nin xilkaas qof qaadi kara malaha aan ahay qiyaasayay, horta ani midaan ku conform gareyna oo run, ani madaxweynaha kama dalban inaan arko, laakiin dad asaga ka agdhowaa dadka agdhowaa inuu dalbaday ani asaga ma conform garey karo, laakiin dadka agdhowaa waxay isku dayeen inay dhahaan ninkan xilkan u qalmaa oo qaadi karaa, de lobiga waxa la yidhaha waa garanaysaa ay nagu waceen. Waxaan ka dhameyn 30 daqiiqo 40 daqiiqo ayaan sheekaysanay, aan badnayn, horena waa isku naqaani de madaxweyne anaga iskumaan cusbayn. Marka madaxweynaha wuxuu ii sheegay in ra-iisul wasaaraha wax calafa ay tahay, wax hadda ku saabsan ra-iisul wasaare cid noqonaysa iyo cidaan noqonayn iyo inaan aniga waxaan qabanayn kamaana sheekaysanay, si caadi oo generala aan isaga sheekaysanay. Waxyaalo ii sheegay waxaa kamid a calafka uu tusaalaha igu soo qaatay asaga naftiisa inuu filaynin inuu madaxweyne noqonayo, uu ku xisaabtamayo 30 cod keliya wax lamid ah inuu heli doono, waxa dhanna wuxuu ku saleeyey wax la yihahdo calaf, ciddii waxhelaysa ilaaha og, laakiin wuxuu yidhi nin waxaa tahay qudrad leh, kabasitina leh, hogaanka dalkaana noqon kara, prime ministerna u qalma, laakiin dee taas wuxuu yidhi waa wax calafa oo ilaahay xaggiisa ku xiran. Wuxuu yidhi dadkii hore aad la shaqaynaysa, dabcan markaas aladeshi waxa u qarinayaa madaxweyne xasan sheekh maleya, maqaamkaadii iyo waxaad mudneed kuma aysan siinin annaga, laakiin dowladnimadan kugu baahan ra-iisul wasaare ha la helo ama yaan la helin, taladaada iyo tixgelintaada iyo nidaalkaaga iyo aan qadarinaynaa sidii aan ku wada hadalnay runtii, oo hal shay oon si daahfuran aan kugu sheegayo waa sidaas maantaasaan igu dambeysay. Siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda madaxweyne farmaajo, waxaana ka dhexeeya khilaaf dhinaca aragtida, iskumana laab furna dowladda madaxweyne farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. Siyaasiga ayaa fahamsan inay dowladdan ka gashay qalad weyn oo aan looga garaabin, taasoo uu shirarkiisii jiraayay iyo markii uu ka hadlayo fagaarayaasha kale kaga go'do. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho.